اي جوكتو مدحوينه محمد عبد الله محمد فرماجو مدحوينه فرماجو مركيبه وحو فرت كوفي غي هوغاميه غلها وزيرده اي له هوغامين لها دولديسا قيمها بدن الزعيم رئيس الوزراء ان ورجين انه انو غوليستو حسن علي خيره قدوميها بارلمانكا مدنة محمد عثمان زعيم الجواري قدوميها قولها سراء مقورتدا عبدي حاشي عبد الله وحان آدي آدو قم هذا علينا يا دمان جاليات الصوماليات مسؤولين تدلك مريكنكا نغلسو غيب غلي حفلة ديادة باحد وين iyo waliba waalidiinta aabayaalka adeerada habaryarada ee dooyinka iyo waliba jaaliyada Soomaaliyeed oo isku duuban gaar ahaan bahda saxaafada Soomaaliyeed barnaamijka caawa waxa idin daadihinaya suxufiyiinta ka hawlgala telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Somali TV, State of Minnesota iyo Hiiraan Online. Awil Nur Shire iyo waliba suxufiga imaamka zaciimka Sayid Maxamuud Dul Yadeen. Madama ay iga waaweyn yihiin aniga waa la yaqaanaa waa mahadsantiin. Ana saaxiibayaal جاليد الصوماليات وحان هل كان أقام هاد علينيا حفلة دان نقايب وين كقاتي إن أي سيدا نوغو سور تقشو مروين كالصوماليات جيسياشي نبد باديي دمان أرركا هوين كالصوماليات مدحوين فرماجنا تارجت كوا حفلة دان ما آني سور تقشين حديثا المهوضة إي أولاد دوضة iskool ka iyo meel walba inta iloobeen ay u istaageen inay xafladan caawa walaalahood la garab istaagaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gudigii qaban qaabada xaflada oo masuulkoodii ugu sareeyay aan dhawaan jaahiisa sharafta leh idin horkeeni doono hadii Ilaahay uu idmo barnaamijkii aanu ugu duceynaynay ku taageereynay madaxweynihii Soomaaliya oo dhan isku raacday lixdii bilood oo uu ra'iisul wasaaraha ahaana wanaagiisii aan aragnay afarta sanana soo dhameystiri doona Soomaali weyn buuxda oo xor ah ayaan jeclahay inaanu ugu duceyno kuna furno aayadihii Qur'aanka Kariimka ahaa waxaan jeclahay inaan u yeero mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed tajwiidkana aad ugu dheer ila soo dhaweeya waa Maxamuud محمد قن يرى بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم سورة البقرة وآية أن الشيخ محمود اليدين وجوغا ماشى لغو أخريو شيطان كما يمادو دولة فرماجان شيطان كما أقيمانيو محمود محمد غيراء الله كاجرسيو أن مركن وحن شعلا هاي إن أن هرتي نكينو قدوميه قدقة حفلة قبن قابضة لغتا غير إيو مدحوين محمد عبد الله فرماجو إيو رئيس الوزاري هيسا قدومياش بارلمانكا أن حفلة داس أو وقت بدن أي قليين قاركونا آني بشقيسان إلهي أفر إلاشان مالموت aan gudigaas oo runtii naga mudan inaannu u mahadcelino shaqada ay qabteen aan u rajaynayno inay tahay shaqo qaran iyo waajib saarna
aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gudoomiyaha gudiga ila soo dhaweeya saaxiibkayga qaaliga ah gudoomiye Abdul Wahab Yusuf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ددويناها صوماليات اميشة سوغو يميد وحان وامهد علينا ان كسوغة بكالكا كسوغة بقالين حفلة دان لغو تاقيري دولة الصوماليات هدا عصب لالتي aad baan idinku mahadinaynaa inaad ka soo qayb gashaan may maqlaysan waxaan aad idinku mahadcelinayaa ka soo qaybka ka soo qayb gashaan xafladan lagu taageerayo dawladda Soomaaliyeed ee cusub ee ka dhalatay wadankii waxaan idinku mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga iyadoo biri ay tahay maalin shaqo inaad halkan la joogo la isugu yimid waqtigan aad soo hurteen aad baan idinku mahadcelinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa culimada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ka soo gashay ee qayb ka soo qayb qaadatay oo u diyaaray inay fundraising ama maartay ka sameeyaan dadweynaha oo abaaraha loogu talagalay inay fundraising sameeyaan waxaan kaloo mahadcelinayaa meediyaha ee sharafta leh ee mar walba gudbiya fariinta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guud ahaan Soomaalida oo dhan rag iyo dumar yar iyo weyn ciroole iyo caruur waa mahadsantiin mahadcelinta iyo salaanta islaamka kadib waxaan u mahadcelinayaa oo kale si dheeraada oo qeyr caadi ah guddiga qabanqaabada maartay muddada kooban oo labada saddexda wiig ahayd ee arrintan ka soo shaqeeyay oo waqtigooda ugu horay shaqooyinkoodii ka soo tagay ayaan aad ugu mahadcelinayaa waxaan ka codsanayaa guddiga meel kasta ay joogaan inay istaagaan dadka guddiga qabanqaabada ka mid ah inay istaagaan baan ka codsanayaa gacan la siiyo fadlan dadkaas sharafta leh waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabka aan ugu talagalay inay barnaamijku u socdo xafladan waxay ka duwan tahay xafladihii hore ee la qaban jiray waxaad arkaysi doontaan qaabka aan u wadno inay ka duwan tahay marka koowaad xafladihii caadiga ah la qaban jiray waxaa lagu ciyaari jiray wax muusig iyo kooxo waxaad aragtaan caawa inaysan koox iyo muusig aysan meesha ka muuqan maadaama culimadiina nala joogto dadkeennu gaajaysan yahay abaarta ay ku jiraan biyo dhaamis ay ku jiraan gaajo ay hayso inaan halkan ka dabaaldegno oo aanu muusig iyo aan isku ruxno waxay nala noqotay wax ceeb ah oo ummadeenna oo gaajaysan inaanu halkan ku bixinno inaanu koox iyo muusig keenno waxaa kaloo iyadana ka duwan qaababkii hore dadka soo abaabulay hawshan ma aha qabiil gaar ah ma aha gobol gaar ah ma aha cid gaar ah oo maartay hawshan wadad dadka Soomaaliyeed oo isku dhafan oo qabiil walba leh ayay ka koobantay dadka xafladda soo abaabulay abaabulka dadka hawshan waagii hore waxyaalaha hore dhici jiray oo lagu yaqaana nin Soomaaliyeed oo ama gobol ah ama qabiil ah ama reer markuu yimaado reer ninka reerkiisa qolada reerkiisa unbaa la carajo la boodboodi jirtay hadda waxaan aad ugu mahadcelinayaa hawshan dhaqaalaha ku baxay waxaa laga ururiyey baamushtariga ama dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ayaa bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka abaabulaya hawsha oo guddiga abaabulka ayaa iska kaashaday waxa laala waxa kharash ku baxayna iyagaa bixiyey waxaan ugu talagalay kharashka meesha ku baxaya inuu naga soo galo kharash ka badan oo dadkeena tabaaleysan ee abaartu hayso
loo diro oo lagu taageero ayaan ugu talagalnay inaannu kharashka ku bixino kharash ka soo baxay inuu meesha ka baxo dadka lagu taageero waxaan kala idin xusuusinayaa waxa meesha noo agaasimay oo host waxa lagu yiraahdo maartay af ingiriiska ama martigelin hay'adda la yiraahdo New American Development Center oo uu madax ka yahay walaalkay Asad Khalif Alwey isaga meesha noo qabtay isaga insurance-ga bixiyay wax walba isaga noogu deeqay marka waxaan ku qasbanahay inaan sheegno aan u mahadcelino qaabka iyo sharafta leh iyo sida wanaagsan uu uga qayb qaatay ee hay'addiisa nooga qabshay waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda sponsor ah hay'adda sponsortay oo lacagaha aan meeshaan maanta lagu qaadi doono maanta noo sponsortay sharci ahaan meeshaan lacag waddankan lama qaadi karo haddii aysan jirin hay'ad lacag qaadi karta oo dibadda u diri karta hay'adda uu wakiil ka yahay walaalkeen maanta qabiile suguulle oo magaceeda la yiraahdo Reed hay'ad warqadaheediina waa kuwaas qofkii aan markaan lacag haysan ama kaad haysanin hadduu rabo inuu wax balaj la yiraahdo ama ballanqaad foom baa jirta qofka u buuxinayo oo telefoonkiisii adreskiisii magaciisa laga buuxinayo hay'addaas ayaana sponsoraysa isagana waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay inuu khayr siiyo waan u mahadcelinaa khayr Allah siiyo hay'addaas inay hawsha qabato haddaan u soo noqdo mahadcelinta kadib waxaan halkaas ugu nimid inaannu taageerno dowladda cusubee Soomaaliya anigu fikir ahaan ma qabo in qof la taageero farmaajo ama la taageero ama barnaamijka bisar khayra la taageero anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed ama madaxweyne ha noqdo ama barnaamijsar ha noqdo ama wasiirada soo socota ha noqdeen ama ha noqdee baarlamaanka oo runtii muujiyey sharaf iyo wadaninimo sanadkan inaannu ku taageerno ayaan halkaas ugu nimid laakiin qof in la taageero anigu maan iman.